السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودي الهانتين با داوضيال ميل كستواد نغالا سعوتان واحد كسو دواتان برامج كيني فانكيو سوغانتا او حيليغان او كلاي آد كلا سعوتان حارون تتي فيغا اريال اي مغالا ده هرغيسا عاو برامج كو حيدين كاي مانايا هوتيل ستار بوغوس اي مغالا ده هرغيسا مرتدا عاو ايغو مرتيا ان بلسو دوويو ادن غلايد او ان بدن داوضيا شاقيبو هودا كلا دوانا اي نغا سعوت سادين caawa waxa weelinaya een musicianka caanka digaala yare bal aadan baan soo dhaweynaya oo barnaamijkay ku martiya aadan habeen wanaagsan habeen wanaagsan faadmo haye bal in badan bay daawadayaashu yiraahdeen faadmo bal barnaamijka fanka iyo suugaanta aadan galeed un buutabaya layle de caawa waniga soo wax leey bal waa ka saadan galeed markii hore aad baan ku salaamayaa aad baan kaaga adiga iyo bahda een Aerial TV iyo hawraarba een ciw waxaan ku soo dhawaadan leh sawma iyo waliba heesaha cusub ee heesahan aad caawo noogu tala gashay badankoodu imka kulli heesahan aad bay wada cusub yihiin bal inta hadan kaga imaado ee dhawaashaha ee aadan iyo waliba furitaanka barnaamijka ee horta axmed ee horta aadano bal magacaaga saddexan aadan galeed uun bay dadku ku yaqaanaan inta badan ee waan magacaaga saddexan wax weeyaan Ducaal Yuusuf aadan galeed een marka bulshada waxaan leeyahay tii aan kala dhignaa dadka qashin bulshada galeedki duul jiraad ah aadiyad haye too magaca galeed ma adiga la baxay oo naana iska dhigtay mise asxaabtaada qaar ba kula jecelad oo ku yidhin oo heede bal fanku ba haduu leh galeedku si horta ki duul jiraad may uu igu horeeyay aniga magacaanay fanka haye iska dhalinyarnimadaydi iyo sportigeygi uu bal xidhiidha haye oo markaas la kula jecelad aadiyad too marka ma oradka xood ugu dheere kale dhinac uun bay qabteeno xafleyaa in ama orod haato ama siyaabo kale haato ay de bulshadu ma garanaysaa asxaabtaydi markaas igu soo magaranaysaa magac ugu gudujiin markaas sidoo kale markii dambana kula ayuu kugu aad baad u mahadsan tahay bal inta aanan heesta hore aanan gudagelin iyo wareysigeena kale bal waxaan dooni lahaa mar inaan musicianka aan kelmadiisa siiyo oo barnaamijka qayb inaga la digaale faadumo dhowahay aad baan ku soo dhaweynina kulanka qolada faraha uu bal xagga hadalkana wallahi daawadayaasha maxaad leedahay daawadayaasha waxaan leeyahay xagga hadalka isku ma fiicnina xagga faraha isku fiicnaa in la leeyahay aad noo salaamayna ha aadan galeed baan aad iyo aad bal mar kale aan leeyahay bal soo dhawow heesa badan oo jacayl aan halkan iga muuqdo oo habeenimadan caawa aadan inina wadaagi doono su'aalo badan ayaad isweydiin doontaan aad isleen talo xilli ma laydin weydiinaya laakiin insha Allah heesta bal ugu horeysa aynu ka soo noqono bal hees muran aadmimo waayo ayaan doonayaa inaan markana aan ino soo qabto oo aan inoogu eebo furo barnaamijkeena qaybaha kale inagoo dib marka isugu soo noqon doona bal heestaas demuranka aad muuqo mara kama marmaadeen ha Soomaalida oo dhan baa iska maramadan muranka bilaadanka aad u firfircoon marka heestan eriyada waxa la abwaan waxad mooto wana halkan aad ku salaamayo imka abwaan wey noqday aadiyad haye disuganta uu ku soo dhaxay samato marka dambe abwaankaas halkan aad baan ugu salaamayna aad baan u salaamayna waa hawl wadanada Aerial TV lahamka waxa la macallinkayga Maxamed Xasan Xuseen digaalere een bal aadana heestaasi waxaan doonaynaa een muran aadmu waayo waxaad xukun haysaa anagii daawadeyshan in la wadaagto een horta heesan waqsadaba haye waqso community geenan ka dhaxdhacday haye een sidoo abwaanka kugu soo gudbiyay ka bacdina ku qaato magaran saan ku soo qaaday heesta een markaa wixii qisaa isagu min ka horaysan doona wixii markaa waynu leenahay bal inta kale mootay inoo gudaya lahamka iyo music labada waxa la macallinkayga aan ilaawin codka macaan ee dananayaan aadiyad bal heestaas oo aynu markaasi ku furan doono waxaan idin leeyahay markana daawasho wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan isman dafta dooy ilige my love illa hawla ada nuranad mimwayi isman dafta dooy ilige my love illa hawla ada nuranad mimwayi
إذن تلرد حذنيو أسرار كي يدودا عشقي غينو أبو غي مرنين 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 وما يشو إذن تلرد حذنيو أسرار كي يدودا عشقي غينو أبو غي مرنين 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 وما يشو لما نايسو من خلاف كل ما دو أستانو لوليد نغو اسكو دو من نينو دور بچايلكا خلاف كل ما دو أستان نولو لهدين أبو اسكو دو من أينو دو رجعلك Kain dahaydu, akayan inaga. Deep cast toy gogan, igmeda du dwaysay. Kain dahaydu, akayan inaga. Deep cast toy gogan. Igmeda du dwaysay Inkasto nacab aashaq Ibtileye jacaylka Labadi isadde arinko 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 duma wiqmo Kasto nacab aashaq Ibtileye jacaylka Labadi isadde arinko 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 duma wiqmo Lamana isu man Khilaaf kuy maddo astan nolo led Isku duma nainu dawr bachayilka Lamana isu man Khilaaf kuy maddo astan nolo ledayin Isku duma nainu dawr bachayilka Muran aadmi mawaayo inago isku duban aynu adkeena jacaylka soosama inago isku duban aynu dhowr jacayl aynu dhowr jacaylka yana adkeena isku soo en heestaad ku macaan hadaynu inta kaga soo noqono iyo waliba codka baxsan ee aadan glide oo habeenimadan caawa barnaamijka igu martiya en aadanu bal mar labaad ba ku soo noqonaya en iyo fanaaniinta heesahooda kuwi hore baliyad ka taageeri jirtay en wallahi kulli anigu fanka hubgeega ilaa yaraantaydi hubgeega jala siiba een fanaaniinta si gaar ah u taageeri jiray waxa kamida een allah naxristay fanaanka weyn maxamed salaam tuuc een cur dhule sidoo kale ma garanaysaa fanaaniintu weyn tolo heesoogii wax ma ka xasuutaa ha adiyad bal hadda adigoo nala wadaagaya geesi iyo hanadba
لقبوت سادا رقنين كي وحقار ذا واقصدا ونين قلا أبالو كتي كالا هاقاتشو سمكوغو غرغاري مركا هوبيكي غون باي غسوكر دي مكران ساي غوكلي فينا دحكلا مركا وقتي يدد عدكا غتي تشابين شرتي محسوس تا دلير مركي اديت تي على ان دلير نبدا كلي وي وحيلا دا ما دام وحن هوبيكا غوي هي وحت على سنه سمر ولا بينات ام با هيستو ام با مكران سا مل مكران سا هيس كبا حيسو اد مكران سا دكتل رعدو لين فنكي با هوبيكا غا تي اوغو ريسي ما ادغون با عدكا غدغيستو سير الله لينيو اذن وددك وحباد غودبين كرتا بس اصحابتا دا كل ور اذن حكى لهم إنه قنية. ما هي مدام أنفنك كل سوبر رجس سوي مس اللي واحد فنك واحد كل عشري توافن به. مركا إن تكل مركى تذكي أذ يقصو مكرنسا يقط مكرنسا تأكيدين ها أيان سير وربل دلة مش شيء كنت ساتعب أذ بدو ما حد سنت هاي بالوح سوق من دونا هس رمبال أيان مركنا الدنيا داو ضيع شيء إنه نقد بيو مدام هدي أذ ده أيان سوار كي حدوني إنه هسهود أنا أقول لك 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 ما حان كو غري دمبلو
دواقيدون مغلي مغليني دواقيدون مغلي أنو أنو كودا تادي شكنا أنكو دمين ماركاد دوفت تكتا دوفت تكتا ديبكو باكو إيها أنو أنو كودا تادي شكنا أنكو دمين ماركاد دوفت تكتا دوفت تكتا ديبكو باكو إيها قباديف تعيلو عذنكو دولو ليا دراري اللي دووي وحان حيدي لبا ديبي قباديف تعيلو عذنكو دولو ليا تاندي مشي وديما مشي كودا وعناي وحيت هاي دول بغتو وركاقاي دو ريسا ريسا ايه وركاقاي دو ريسا تاندي مشي وديما مشي كودا وعناي وحيت هاي دول بغتو وركاغي دو ريسا ريسا ايه وركاغي دو ريسا انو انو كوغودا تادي شكنا انكو دمين ماركاد دوفت تكتا دوفت تكتا Ipko bako eha Ano Ano kogu da tadi Shikana anku damayin Markad dofte takta dofte takta Ipko bako eha هستي دمبال مرك هاد لوفتي تكتا ديب كوبا كويها وقف وحان كوري تغي سادو غيري سايم هاد صفر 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 ابك لي تغي لكي سيساقوا عارتمو بجوغن بانا لي قاتي ملاح صفاها عاد بنو اركي قولك هلو برامج كا هلك هاد دمبك داوان سيقونا انقلا سوغن يغلفتر كودوا ولو دوي دبال هستاس ترين سيدرين لدو قادسي ها كلي قصة دا مركا وقصة دا بارتها سني ان إن لكن شخصي لكن ده هاي داودية شنيا ها شخصي هاي كده عادي يدي وادو اسكو بحب الشيء ده إنن بكرنا ساد لكن وقص دبا ترين هان أنا قل لكن بركة وستوس ولا هاي تابتها وهاي تلعب قفوم بكرنا ساد كل تجي ودي كلا سفرة يوم بكرنا ساد ودي دبل كيس سوق دبني ودي رم كرسا فادمي مركا ده هو ريد مرنا الثامن كرما عرض كرا قبلها أفك الصومالي جو كهسا أذنو تبعت وجود شعلان لهيدنا تحس لقادو. إن تقولي ويشيران هالسفر بدنو قبل فر بدنو دي عد معانا ودي مقرنس. لكن وحن هرو ولا سوق هذا إيوه وحن دب مقرنس أو لقادي دنا بقى ويشيران إن شاء الله.
إن دي وحي وقت جسوك هاي كنا بركتنا إن شاء الله هلكا هلا هلكا هبلا هاي أدي هلكا هبلا هذا الأشياء إيه هبلي هوري تغير كرتي فنكي هوري فنكي هوري مركي هبل نقطة دي كلي فنكي وبريد دي فنكل دعمه هين إن قف بك كلامك هذا كتو حصلنا صور لي ملا ها كلودي مشري إن سيركار كات كأن هذه شر ودي كسنجري مكرنسا بدو هودا مكرنسا الله نحرسته مقول وهذه تبي بقردي مكرنسا مسرحة إن أتمنى تغير شري هي سيدة إن وهي هيد الله ينحرسته دي مكرنسا فنان دي وذكرنا إنه ما أنت مسرحية دي مكرنسا تالنتي كتيرة مركا إن يدنا كبرنا بدعينا أتب مكرنسا الله ينحرسته لنا يديو واحد سبعة بل قفكو كل بقى أصحابك وحدي أذنو بل إن ماذا فنك بالكوية كوية بل أنا كرابط صاحبتي إن كل أصحابتي دفنك هل كان أذن بنقول سلام يا مسكوا بكرة إمكانة تريو إن لكن كل معلك يقولين عفريا ودي أنا ورنا كل تكين إن سلام إن سدوا كل هل كان أصحابتي دول وانك سلام يا عنك سلام يا إن أبون علي هبي نجيب عندك هذا سكون صاحب إن صاحبي يقول قاليا أبون محد موته مسكوا بكرة أصحابتي أديت ما شاء الله بل مركنا هس حقفلين قلبي أودي قلبي غفور بعد لا هذا بل شيء كذا هجرسين أقول فيك هديت توي وها دين تعال كونه ها إن ريدنا حاله نشيت ما تليه هو أنا صاحب النهاية إن وعرق إن إسودن كنول مركا إن لحم كناني قاله معلك يا نسيجة نسيجة معلك يا تعرف كنوا إسكام كرنسا وودات كيرون وودات مركا هسان وحكم من هسي عصبة إمك أن نصيب قوية لأنني حددًا أنا الحتى ميل هراء. أديت. عاد بنو جن سيب بدن نبنو ملاين يعني أنا جي ده وده يشوى. بالهاست أس أيام مركن الدنيا يعني ندي كسو ورتشيو. بلو حنا دي الله هاي ده وده يال مركننا ده وشو ناقصين. قلبي جاء حما
fulin qalbiga heesta aad ku macaan hadaynu daawadayaal inta kaga nimaadno waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena oo aad gorahanba kala socoteen xarunta TV ga Ariel ee magaalada Hargeysa hay ha qofulin qalbiga ah heestas heestas iyo hees qasadaba waa magranaysa hada jacaylka ka toobadkeen ba ka dambeysa ha waa deeta waa qasooyinka dhabta wada rasuulana wixii magranaysa miiba tii way qosolan dabta waa dinosaur isa xatir bal hada qofin qalbiga iyo baldoofki iyo arimo badan xasti badadka yey hore haa yum badamada jacaylka ka toobadkeen la marayo bal waxa silbaliyada horta ugu dambaysiyo kadib cidii ka toobad keenaysa marka iyada iyaga u saalaa magaraas hay toobadkeen mu maraya toobadkeen mu maraya hay tolo heesta maxaa laga sameeyay heestaasi waqsaxan badan runtii in marka waxa ka toobadkeen loo soo qaatay war wallahi yar ma ilaahay xaqa bari ee bal hadii aan markaasii fursad ugu dambeysay iyo aan ku siiyo een horta aadano intaan markaasii barnaamijkan gabagabey wax fanka ka baxsan oo aad aad u jeceshay inaad qabato marka shaqada shaqooyinka laga hadlay maxaa kamida aha fanka kaliya kuma ka maanaa igu bugeeyo een soo kale sportka aad baan jeclahay xaqa kubada ku fiican adiyad oo radamla
sportiga aan magranaysa shay farabadan oo demokraasi ah bulshadeena aad loo dhaxeeyay sportiga dhowr nooc ah sportiga magranaysa si kala baxay ka waxaan leen xaq aadan xaq sportiga buu jecel yahay kulli waan magranaysa hubigay kamid tahay inaan magranaysa sportiga sirki sportiga noqoto tii kulli xil haday noqoto xil imkan inta inoo haysan ugu filan laakiin mustaqbalka tii magranaysa qofku rajaysi aynaad xaq aan sportiga wasiirka gaadho heer wasiir sportiga wasiirkiisa aan kala sadex nooc aad ay coach tahay haday wasiir aadan oo marka halka marayo sooma kowde marka aan magaran saab xayawaan aad ku xisay u rajka mid sportiga xagga kubada ma heesa marka jirto aad u soo qaadis ma dabada aad u jacashay yahay waqti weli kuwaan waqtigooda marka qayb qaadan doona haadi kulli magaran saab inagu waxaan leenahay final la inoo garo iyo magaran saab ciyaar goolada inoo magaran saab kuwaan waqtigooda weeyg doona aad baad u mahadsantahay bal fursada ugu dambeysa hadii aan ku siiyo halkan yar ka salaamsa halkan waxa ka salaamayaa ugu horeyn horta aan ku salaamayaa iyo dhamaan ka qaadan shaqala RLTV iyo Aurora Production in halkan waxa ka salaamayaa kale hooyada ay ugu qaaliya ma sha Allah aad baan salaamayn oo in gobolka Togdhar ku nool in dhamaan family-giga asxaabteeda meel kasta ay joogaan in tirku soo koobi karo laakiin waxaan leeyahay halkaas aad ka soo salaamayaa halkaas aad ka soo salaamayaa ha adiyad bal jacaylka ka toobadkeen uun bay ku soo xiri doonaa de heestaasi looma noqonayo ma filayaadana adiyad de bal jacaylka intii ka toobadkeenaysay intii demokraasiya dareenka qofka bini'aadamka markaad kulli la talinaysid qof inaad inta hal saas magaranaysaa qisada caynkaas ku dhacday oo dareemi karaysaa qof walba soo dareemiyo marka intii u taagweyn waxaanan bar toobada intii qofulkana waxaanan bar qofulka falfraa ka qaad inta ka qaad karaysan tii waxa wada haysta lower kale ma jiray falfraa ka qaad inta magranaysaa de madama magranaysaa halka de horto badanaatay sida magranaysaa bulshadeena lagu yaqaan kama soo dhaxbaho magranaysaa qofteen muxmaan qof halka de magranaysaa ama de magranaysaa laakiin madam bal ay dhacdaba in halanahay xagan magranaysaa boogina ku dhaya aadanu ma jeceshahay hubi ahaan inaad xagga jacaylka ka haysto mise xagga buufinta iyo in may buufinta allah inaga hayo maxayn xagga jacaylka jacaylku ma xaljiid karaa wayo iyo calaalkii xagga sada aad isugu jacaylku waa calaalku waa qayb jacayl kamid ah marka hadlada aniga oo jacaylkaas iska raadinayaa xaggaas la igu ogyahay bal heesta jacaylka ka toobadkeen erayadeeda laxankeeda bal adigoo nala wadaagay in heesta jacaylka toobadkan waxa la awaan ugu qaaliya aban cali heebi riida in ana gudu aan maahan magranaysaa cali heebo jacaylkii la dardaar ma yidhi nabad galiyo ana in abwaanka kooxda ana halkan aad ugu salaamayo in laxamkan iga leh musigno maalinka marka jacaylka cali abihiisa aad baad u mahadsantahay anaguna waxaanu kaaga mahadcelinaynaa aadan glide oo habeenimadan caawa barnaamijka qayb ka ahaa iyo weliba musicianka caanka digaala yare oo markaasi aanu aad ugu mahadcelinayno daawadayaal muuqaalka kala duwan ee quruxda badan ee aad daawanaysaan waxaa gacan weyn ka geystay kamaal cabdi jibaar injineer barqad cas isla farsamada waa injineer barqad cas toddobaad kasta barnaamijku mahadcelinaya daawadayaal halkan quruxda badan ee aanu fadhino waxa weeye hotel Starbucks waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa mulkiilaha Starbucks Fosiye Xaaji Xuseen oo barnaamijka iyo weliba barnaamijyo kale qayb ka ah markaas aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno barnaamijkana waxaad kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa iyo weliba Hawraar Production daawadayaal barnaamijku wuxuu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxa barnaamijka Sekrey Sudeysi agaasimaha TV-ga injineer Cabdirus Ismaaciil Cabdi barnaamijka waxaa toddobaadkiiba hal mar soo saarta anigoo ah Fadma Riyad heestii jacaylka ka toobadkeen maan jeclayn inaan kaga tago balse laakiin aadan baan u deynayaa waxaan idin leeyahay markana daawasho wanaagsan iyo maca salaama
yahay naf yahay tabashiyo xasuus tirayada aashaq baday dib keda la teeyaysa naf yahay naf yahay tabashiyo xasuus tirayada aashaq baday dib keda la teeyaysa tigi wa beriya wa mahad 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 ugu tamaysa tariqa hanu lahiyo qalbigan tawso maro akuye tagtadiyo waqtiga taalinka baro marun maru jacaylka ka toobaadke tariiqa xaanu lahiyo qalbigan tawso maro akuye tagtadiyo waqtiga taalinka baro marun maru jacaylka ka toobaadke nafyahay tacadiga kalgacal xubiga ruux kale ku tolay hurdada uga toosaysa nafyahay tacadiga kalgacal
dio waqtiga talin kabaro marun maru chaail ka katobaad kee